هاري هران الله أيام هذا سكالي هل كان سوكن كاني مركز لواضح حنو ما علنا يا أقولي أنك هل كان سوبي جميت أو ساكي ديار كوا هيني كغيب قاتنا أما أي قلان امتحان كبوس كشير ك برانش كسلام بنك قال كايو إن سود وين يا مركز هذه مر لواض سيدوك لو حنو ما علنا يا جامعة عدون نمرتي جلسي نو قلعتي إن امتحان كهل كان كوقف صنع كلمه هيجي سيدا لوكال هوري ايان غودي غلي دونا وحان سو دوينيا مامولها سلام بنكي قالكايو سيتو هادلكيسا فريتانكا اون لوو فرو ان شاء الله كديبنا وحان نوو خيدو خيق دونا مدحا اكاديميكا جامعه عدون مدن عيسى شاحيه ولاليال نفتيدا يتينا با وحان ودردارميا marka koobaad cabsida Allah subhanahu wa ta'ala ma dama aynu nahay dad muslim ah inaan isbaraarujino meel kasta iyo goob kasta taqwada Allah subhanahu wa ta'ala inta ka dib waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba salaamaya dhalinyarada aqoonyahanka Soomaaliyeed halkaan isugu yimid runtii u yimid inay ka qayb galaan booska ka banaan salaam baan galkacayo ee kaashiirka ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay boqolkiiba boqol kalsoonida aad ku qabtaan سلام بانك إن العدالة كهليسان صوتوا أرضي سجاشن غفجار يساي أمتي ما دين هالبوس هذي سعدالة تؤمن هذه أدمان غفر غفر حصلنا هاي قلوبتنا إن كوجدو عدالة إن هليسان وأنا ذي شيء إن وحلو ترتمي هو بوس كاشيرة ونقول إن ظروف تطير بدنا شغلة أنت أودن كجدة شركات كأيو إن شاء الله تعاونوا كريدونا شغلنا وهريدونا een booskaas banaan een halka qof u rabno horeyna waa nooga barateen haddana waa naga baranaysaan insha Allah ta'ala si cadaalad ah in qofkii ugu sareeya wiil ha noqdo gabar ha noqdo ha yaraado ha weynaado inuu yeelanayo insha Allah ta'ala aad baan u bogaadinayaa ugu horeyn Salaam Bank iyo juudiga bixinayso iyo maxaa jiraa fursadaha bulshada gaarsiinayso een bogaadin kadib Salaam Bank waxaan bogaadinayaa dhamaan dhalinyarada tan wajigooda qurux badan leh doonaya inay ka qayb qaataan booska banana ka shirka buuxinayaan een ugu horeyn waxaan doonayaa inaan dhaho maanta meesha soo gaarteen ayaa injaas ah ama maxalada achievement kugu filan een wax natiijada noqotaba ogow marxalad inaad weyn inaad joogto maanta aad u tartamayso boos qaali ah macdalka aad ku tashanayaa aqoontaada qaba wax ilaah looga mahadceliyo tan xigta jaamacadda Cadduun sidan ugu baranay mar walba inay qayb ka qaadato soo saarista arday tayo sare leh ay u baahan yihiin dhammaan qaybaha bulshada haddii aan lahayn qaybta caafimaadka businessyada qaybeeda kala duwan haddii aan lahayn rutina qaybna ka qaadanay inaanu training badan bixino organization badan aanu la kaashanayna shirkada badan Salaam Bank ee qayb ka tahay inaan training badan aan bixinay oo ku aadan inaan horumarino bulshadeena aad baan dib u gaadinayaa insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa guul wacan natiijo wacan insha Allah ta'ala maanta oo khamiis ah taariikhduna ay tahay 31 March 2022 Salaam Bank waxa sharaf u ah inuu ku qabanayo jaamacadda Cadduun hoolkiisa imtixaankii booska kaashiirka ee loo qaadan lahaa qofkii booskaas buuxin lahaa runtii bangigu markuu imtixaanadka noocaas qaadanayo ujeedooyin ayuu u qaataa ujeedada koowaad aan imtixaankan u qabanayna waxa weeye in la xaqiijiyo cadaaladda Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu nafaray إلهي حليه إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر وجدد لبعض بوحيته هاي إنه بنجي وكقيب قاتو شقاليسين تبل شديسة ما دام بل شدا أن كنا والله هاي أما أن كشقي سنه أي تبل شدا الصوماليين بنجي وحواجب كؤه واجب كيسي لحريري هرمرين تبل شدا إنه قيب قاتو أيجوه الرئيس شقاليسين تا دلني يرد أقويهن كأه ujeedada saddexaad baa waxay tahay aqoonyahanka wajiyada qurux badan inay maanta fursad u helaan inay u tartamaan booskan iyo wali og booskan uu yahay boos yaani furan qof kasta uu ka qayb gali karo inta hadda booska hadda u fadhida waa intii buuxisay shuruudihii lagu xiray booskaas runtii aad baan ka mahadcelinaynaa sida sharafta leed u soo xaadirteen oo waqtiga lagu laalisan asxaabtii igu horeysay baa dabcan hadalkii dhamaysay laakiin kaliya waxaan rabaa inaan waataan qof kasta oo halkan fadhiya
inuu ku yimid aqoontiisa oo shuruudihii iyo nidaamkii noo deganaa waafaqay, halkana uu ku soo galay aqoontiisa. Qofkana aan buuxin shuruudihii dabcan uu ka haray. Marka waxaad aamintaa qalinkaaga iyo xusuustaada aqoontaada wixii Ilaahay maaragtay kaasiyo. Waxaa kaloo aamintaa meeshan annaga dabcan cadaalad baa loo baahan yahay. Cid aanu magaciisa garanayna ma jiraan. Saa hadda halka u timaadeen baa hadhow imtixaanka u saxayna. Ciddii Ilaahay u qadarana ee ku soo baxdana waa soo dhejin doonaa insha Allah. Waa halboos inta haddaan ka gudbo, imtixaanku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Waa qayb shareeca oo basic-a, iyo qayb management-iya, iyo qayb accounting-a. Dabcan intaa waxaa lagu sixi doonaa 70 markis. Waxaa jiri doona interview 6 qof ee ugu sareeya imtixaanka baan interview la yeelanaa insha Allah tacaala. 6 qofna qofka ka soo baxa ee nasiib u hela baan soo dhejinaynaa. Asalaamu calaykum, magacay waa Mareema Cabdirasaaq. Waxaan ka mid ahay dadka saaka u fariistay imtixaanka Salaam Bank ay ka qaadisay booska cashier-ka. Waxaan rajaynayaa inuu imtixaankaas uu noqdo mid furan. Waan ugu mahadcelinayaa fursadda qaaliga ee quruxda badan ay na siisay mas-uuliyiinta ee Salaam Bank, iyadoo imtixaanku ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan. Waan ku faraxsanahay dadkaas inaan anigu ka mid noqdo. Waxaan rajaynayaa inaan ku soo bixi doono haddii Ilaahay qadaro insha Allah. Magacaygu Cabdullaahi Cawin. Waxaan ka mid ahay ardaydii saaka u fariistay imtixaanka ay qaadisay banka Salaam Bank. Runtii farxad iyo sharaf ay noo tahay inaan maaragtay imtixaanka u fariisano. Waxaan ku fariisanay ilaa arday gaaraysa 80 qof. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinka insha Allah waqtiyada soo socota in opportunity-yada iyo maaragtay boosaska la helayo ay bataan, oo ay dadku ay competition-ka sameynayaan ama shirkadaha ay gelayaan imtixaamaadkooda u bato ay fursad wanaag bataan. Waana kaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan oo qurux badan oo qiimaha leh ay magaraysay Salaam Bank maaragtay tartankaas u furtay. Magacaygu waa Amina Axmed Jaamac. Waxaan ahay ardada ka qayb gashay maantay booska ka banaanaa Salaam Bank oo ahaa kaashiyeerka. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo ogolaaday imtixaanka inaan galo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa bankiga Salaam Bank oo markasta noo soo gudbiya boosishinada iyo fursadaha ka banaanaada bankiga. Sidoo kalena imtixaanka u qaada si furan. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu guuleysiiyo. Ardada aad bay u badnayd laakiin waa hal boosishin. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa in imtixaanka si maxnihi furan oo loo saxo ardadan ayga wada qayb qaadato cadaalad ku jidho sidaan ku arki jirnay ama ku naqaanay. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay gabdho badan kusoo bixi doonaan gaalkacay haddii gabdho kama jiraan. Magacaygu waa Maxamed Cabdi. Waxaan halkan aad uga mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala noo suurtageliyey inaan halkan ku kulanno. Mahad labaad waxaa iskale bankiga Salaam noo suurtageliyey inaan ka qayb galno imtixaanka oo u fariistaan ardayda. Waxaan ku faraxsannahay adeen nahay ardayda joogta magaalada Gaalkacyo gaar ahaan Puntland inay maaragtay Salaam Bank ay na siisay fursad ah in qofka uu kaga faa'iidaysto job opportunity-ga ay soo bandhigtay. Mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa.